munaasabadan ay wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland ay kula wareegaysay deeqda daawooyinka ee ka timid wadanka aynu deriska nahay ee jamhuuriyadda Djibouti ayaa waxa uu horeen halkaas ka hadlay Axmed Cumar Askar agaasimaha guud ee isbitaalka magaalada Hargeysa waxaana uu ka warramay daawooyinkan ay soo gaarsiyeen dawladda Djibouti iyo faa'iidada uu yeelan doono isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa agaasimaha maanta waxaan jecelahay inaan ku sheegno in qalabkiina soo gaaray kaliyaha ee nooga yimid Djibouti oo isagoo dhameystiran na soo gaaray imikana kaydkeena ku jiro saado aragto horteenana ay qaar ka mid yihiin qalabkaasi waxaan balan qaadaynaa inuu loogu adeegi doono dadka kaliyaha u buka isbitaalka guud ee Hargeysa ee ino yaala runtii qalabkan sifeynta kaliyuhu waa qalab baahi badan loo qabo markasta si aad ula socoto inta badanna u baahan inuu kayd u yaalo waan ka dadaalaa marta badan waan ka dadaalaa baryahan laakiin waxa jiray kala go iyo badxidhan ay maartay daaheen qaybo aynu diray marka deedna imika xaaladu ay ahayd xaalad degdeg ah waxaan jecelahay inaan u mahadnaqo dawladda Djibouti madaxweynaha Djibouti runtii qalabkaas oo gurmad ahaa wayna soo gaaray imikana warwarkii waynu ka baxnay aynu ka qabnay xagga maartay kaydka agabka kaliyaha waxaan jecelahay inaan kugu soo dhaweeyo si aad ugu mahadnaqdo deeqda dawladda inoo soo gudbisay agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka jamhuuriyadda Soomaaliland Dr. Maxamed Cabdi Xirgeeye oo gabagabadii munaasabaddaasi ka hadlay ayaa uga mahadnaqay dawladda Djibouti iyo cid kasta oo ka qayb qaadatay sidii daawooyinkan ay u soo gaari lahaayeen isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa qalabkaasi oo runtii aad loogu baahnaa oo halkan looga baahnaa oo toddobadii cishaba dad ku dhow 100 qof loogu sifeeyay kaliyaha daawooyinkii iyo agabkii halkan yaalayna uu gabaabsi ahaa inay naga soo caawiyaan agabkaasi waa agabkaa la sheegay tiradiisa oo ilaa 3 qaybood isugu jira oo inooga yimid dalka Djibouti dhammaantii wiina soo gaaray waxaanan jecelahay inaan maanta ku wareejiyo isbitaalka guud ee magaalada Hargeysa kaas oo runtii uu isticmaali doona bilaha soo socda sidii uu wax uga qaban lahaa sifeynta kaliyaha ee dadka xanuunka u buka sidaad wada ogsoon tihiin sifeynta kaliyaha ama dadka loo sifeeyo ama loo meydho kaliyuhu waa dad aad u tiro badan oo ka yimaada maaha oo qura Soomaaliland laakiin dadka dhulka lagaga hadlaa af Soomaaliga oo dhan iskaga yimaada dadkaasi waxa loogu sifeeyaa bilaash ama lacag la'aan ayaa loogu sifeeyaa kaliyaha kharashkoodana waxa qabaa wasaaradda horumarinta caafimaadka oo wakiil uga ah caafimaadka qaranka Soomaaliland oo dhan miisaaniyadda dawladda ayaa laga bixiyaa sidaa daraaddeed qalabka lagu sifeynayo runtii ah qalab qaali ah waxa loo diraa dibadda waxaanu isku yimaadaa si istaba jooga marka berigii dhaweyd wadnagay galay adduunyada oo dhammi ay gashay hawlihii isgaadhsiintu inay yaraadeen oo COVID-19-ku uu wixii la filayay uu dib u wada dhigay marka waxa dhacay inuu yimaado gabaabsi qalabkaasi dadka kaliyaha loogu sifeeyaa deedna waxa aanu bilownay inaanu la xidhiidhno ciddii noogu dhaweyd oo ah waddanka Djibouti oo ah waddan aynu walaalanahay iyaguna run ahaantii si sharaf leh oo milgale oo qiimo leh ayay uga soo jawaabeen dalabka iyagii waxaan inagu qaadatay wax 3 xisho ka yar inay noogu soo jawaabaan oo inagu soo gaarsiiyaan agabka aad iyo aad ayaan uga mahadcelinaynaa sida walaaltinimada sharafta iyo milgaha leh ee dawladda Djibouti ay uga soo jawaabtay dalabkii aanu u gudbinay taas oo aan uga mahadcelinayna madaxdooda ka qayb qaadatay hawshaas oo dhan